Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga arinsanayeen akhrinta labaad hindise sharciyeedka xuquuqda siyaasinta dawladda iyadoona mudanayaasha golahaasi ay ka doodeen sida wax ka dhimis iyo wax ku darid intaba loogu sameyn lahaa hindise sharciyeedka xuquuqda siyaasinta waxaana kulanka golahaasi shir gudoominayay Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyaha golaha aqalka sare ugu horeen kulanka ayaa waxaa ka hadlay Bilaal Idris Cabdullaahi xogayaha gudiga xeer hoosaadka aqalka sare wuxuuna ku dheeraaday sharaxaada hindise sharciyeedka xuquuqda siyaasinta dawladda iyo muhiimada uu u leeyahay siyaasinta sida daraadid sharcigani waxa weeyin sharci loo baahan yahay baahi badan loo qabo in badan lagu soo rafaaday waxa loo baahan yahay si maanta sanatarada waxa laga codsanaa waan ka codsanaynaa in kasoo odayaashi uu waaweynay gudiga ee aqalka sare ay soo hufeen wax badan ka soo hufeen soo nidaamiyeen waxa in wax ku jiraan ma maleeyo maadaama baahi loo qabo baahi weyn loo qabo waxa laniga rabaa inaad maanta aadas xisaan sidoo kale senator Faadumo Xasan Aadan Faadumo Griyo ayaa ka dhawaajisay in loo kordhiyo xuquuqda mushaaraadka ciidamada dawladda Soomaaliya ee ammaanka dalka sugaya iyo in lagu dhiso isbitaalada iyo wadooyinka inta laga hadli lahaa xuquuq loo kordhiyo siyaasiinta waad ogtiin waddankan baahida ka jirta lacagta oo xildhibaanada la leeyahay ama xuquuqda siyaasiga loo kordhiyo horta waddanku muxuu haystaa tii hore waxaan ku raacsanahay xildhibaanadii ugu horeeyay hadday lacag kordhinayaan dadka qoraxda taagan oo qabowga taagan oo askarta ah oo $100 qaadanaya kuwaasaa mudan in loo kordhiyo siyaasi lacag fiican qaata lacag ku dhow 4,000 habirshalayna waa noolaa barri waa noolaanayaa sa miskiinka $100 qaadanaya haddii wax loo kordhinayo dad baa dangaara wata eh ha loo kordhiyo dadka masaakiinta ah isbitaalada ha lagu dhiso iskuulada ha lagu dhiso wadooyinka ha lagu sameeyo baahida fara badan ee waddanka taala ha lagu daboolo dhinaca kale senator Samsam Ibrahim Cali ayaa sheegtay in la qeexo xaqa haweenka siyaasiinta ah marka ay geeriyoodaan iyadoona lagu cadeynayo xuquuqda in ay la wareegaan ilmaha ay ka dhinteen iyo aabahood iyo in lagu xuso hindise sharciyeedka dhinac kasta in laga dulmaayo haddaan nahay gabdhaha qodobka 24aad wuxuu leeyahay xildhibaanka geeriyooda waxaa xuquuqda iyo sii yeelan doona afada iyo caruurta xildhibaanada ama siyaasiga gabadha ah lama oran haddii ay geeriyooto xuquuqdeeda waxay ku wareegaysaa ama odaygeeda iyo caruurteeda waa jeclaan lahaa in lagu muujiyo senator Axmed Nadiir ayaa xusay in siyaasiyiinta dawladda ay ku shaqeeyaan xaalad adag wuxuuna intaasi ku daray in la dadajiyo ansixinta hindise sharciyeedka maadaama uu muhiim u yahay siyaasiyiinta dawladda annaga maanta halgan baan ku jirnaa dalan maratay nabadgelyadiisa aan ognahay baan ku dhex shaqeynaynaa dalan ognahay marka aan magaaladaas dhex marayno waxa aan ku marayno ayaan ka shaqeynaynaa in sharcigaani muhiim buu inoo yahay inaan baas karayno waxaanan ku cad yahay sharcigan laftigiisa wuxuu ku cad yahay in qofkaasi shaqo kasta oo dawladdu ay u baahatay inay u dirsan karto marka waxaan qabaa runtii gudigan wuu dadaalay dadaal badan buuna soo sameeyey dadaal badan buuna soo maray in la ansixiyo in maaragtay maxan ugu dambeyntii Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhari gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in maalmo ay qaadan karto akhrinta hindise sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta dawladda si loo ansixiyo anigoo ka amba qaadaya mar kale doodda golaha ka dhacday waxaan soo jeedinayaa gudigu inuu dib u eegis oo doodaas ururiyo dib u eegis ku sameeyo soo jeedintii sharciga markii hore sida uu soo qoray arrinta kale oo ku saabsan akhriska labaad habraaca sharciyada loo ansixiyo waxaan u malaynayaa in dad badan ay u qaadan karaan akhriska labaad inuu yahay maalin keliya maalinuu noqon karaa laba maalmood uu noqon karaa saddex uu noqon karaa afar uu noqon karaa shan uu noqon karaa ilaa iyo inta sharciga laga dhammaystirayo uu noqonayo sharci ebyan oo doodii loo baahnaa dhammaanta doodii loo baahnaa la geliyo sharcigaas marka
هندسي شرعيات كان حقوق ده سياسيين تدول ده ايا كل هوري وحا سو انسحيي قولها الشعب كا يدونها تن او هوريا لو قولها اقل كسره سي اي او انسحيان جامع محمد صالح شبيلة تي في مقدشو.